xuska todobaadka naasnuujinta caruurta ee Soomaaliland ayaa waxa maanta laga xusay magaalada Ceyrgabe xarunta gobolka Sanaag waxana maalintan oo halhays looga dhigay aynu si wada jir ah u joogteyno naasnuujinta munaasabadii xuskeeda ka soo qayb galay mas'uuliyiin ka socda wasaaradda caafimaadka gobolka Sanaag xubno ka tirsan ururada caafimaadka ee gobolka iyo madaxa nafaqeynta gobolka Sanaag ee wasaaradda caafimaadka oo munaasabadaasi soo qaban qaabisay ugu horeyna waxa halkaasi ka hadashay Ifraax Cumar Muuse oo ah madaxa nafaqeynta wasaaradda caafimaadka ee gobolka Sanaag iyo madaxa shaqaalaha wasaaradda caafimaadka ee gobolkaasi iyo waliba sidoo kale xubno kale oo ka socday qaar ka mid ah ururada caafimaadka ee magaalada Ceyrgabo waxayna dhamaantood ku dheeraadeen faa'iidada ay hooyada iyo ilmahaba u leedahay naasnuujintu. Waxaan halkan isugu nimid aan ka hadalno xuska todobaadka naasnuujinta oo caalamka oo dhan laga qabto, in waddankeena laga qabto, lixda gobolla maanta laga qaban doono haddii la hay'admo. Maanta halka dhiga wuxuu yahay aynu si wada jira u joogtayno naasnuujinta. Naasnuujintu muhiimad weyn bay leedahay. Naasnuujinta waxaa loogu talagalay ilmaha 2 sannadood in naaska loo wado, faa'iidada uu leeyahay awgeed, looga bilaabo marka uu dhasho saacadda ugu horeysa, oo faa'iidooyin badan ku jiraan oo waxa loo yaqaana dambarka in ilmaha la siiyo, kuwaasoo ay ku jiraan fitamin borotiino, antibody la yiraahdo, oo ilmaha xanuuno badan ka difaaca. Marka waxaa fiican inaan isku wacyigelino, iskuna dhiirigelino naasnuujintu faa'iidada ay leedahay. Runtii waa barnaamij Ilaahay ugu talagalay cunto dhammaystiran ilmaha inuu ka helo naaska. Hooyo kasta waxaan ku waanineynaa inay siiso ilmaheeda 2 sano ee Ilaahay ugu talagalay in la siiyo naaska, siday tahayna loo siiyo, looguna darin wax biyo iyo wax kale toona. Wax weeyaan waxaan ognahay naasku faa'iido badan ayuu u leeyahay hooyada iyo ilmaha labadaba. Wuxuu u leeyahay hooyada faa'iido, ilmahana wuxuu u leeyahay faa'iido. Waxaan doonaynaa maaragtay diinteenuna way qabtaa in la siiyo 2 sano oo dhammaystiran, sida Ilaahay bay noo sheegay oo yiri xawleyni kaamileyni. In badan waxaad ogtihiin caafimaadka in badan ayaa la gulfeeyay, waxay la isla qaatay 6 bilood ugu horeeya in ilmaha loo dhammeeyo la siiyo naasnuujin khaas ah oo waxba ilmaha loogu darin. Waxa weeyaan 2 sano dhammaystirana in la nuujiyo oo xilligii 6 bilood uu ilmuhu dhammaysto loogu daro cunto dhammaystiran, cuntadan loo yaqaano complementary feeding. Marka horeba shaqadaydu ahayd child protection, iminkana naasnuujintii laygu soo casumay, waxaan is iri aad bay idiin anfacaysaa, waayo dee inta IDP baan ka shaqaynaynaa protectionkiya, naasnuujintiina waxay soo hoosgalaysaa un protectionka ilmaha. Gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay Xasan Axmed Saalax Xasan Koore oo ku hadlayay afka wasaaradda caafimaadka gobolka Sanaag, isla markaasina faahfaahin ka bixiyay faa'iidada ay leedahay naasnuujintu. Maxay tahay markaas ay faa'iidooyinka ay leedahay naasnuujintu? Yey faa'iido u leedahay? Kow, waxay u leedahay ilmaha faa'iido u leedahay. Ilmaha faa'iido u leedahay waxa weeyaan, ilmaha waxa ugu jira waxa weeyaan caanaha naaska waxa weeyaan waa caano dheelitiran, nafaqada ku jirta waa nafaqa dheelitiran oo shiidmeysa, oo si fudud u shiidmeysa. Marka 6 bilood ugu horeysa ilmaha waxa weeye dheefshiidkiisu wax kale ma xamil karo, shuban buu qaadayaa, xanuu qaadayaa, laakiin waxa weeye haddii naaska kale loo dhigo naaska caana naaska waxa weeye waa nadiif, waa diyaar, mar walba iska diyaarsan yihiin, wax qarasha kaagama baahna. Marka waxa weeye taas waxa ilmi faa'iido koritaankiisa 6 bilood ugu horeeya iyo caafimaadkiisa waxa ku jirtaa in loo dhigo naaska oo kaliya. Waxaa loogu daraa oo kale waxa ku sameynayaan caraqnadu ku sameynayaan. Waxay kale faa'iido u leedahay hooyada. Hooyada marka u horeysa oo ilmuhu uu saa u soo dhaco marka naaska ifta loo geliyo wuxuu ka qabtaa waxa weeye waa xanuun joojiye. Ilmaha naaska nuuga oo naaska si fiican loogu dhigo iyo ilmaha naaska nuuga isku caqli maaha, isku koritaan maaha, isku maaha macnaha ay ku yimaaha sida la research kala qaaday. waxa weeye ilmaha naaska nuuga xataa waxa weeye waxa la ogaaday xanuuno badan inay saameyn ay isku leeyahay mataqaana ilmaha naaska loo dhigin. Cabdiraxmaan Axmed Ilsari, Star TV, magaalada Ceyrgabo.